wasaaradda arimaha dibadda waa wasaaradaha ugu waaweyn ee dalka waa wasaaradda lafdhabarka ee bulshada Soomaaliyeed umada Soomaaliyeed wasaaradda lafdhabarka ee ama wasaaradda in dhamaan dadka Soomaaliyeed ay ku tiirsadaan runtii waxa cabasho xoogan ka soo baxday ama waxa runtii in cabasho xoogan ka soo baxday dad xanuunsan oo wadamo kala duwan ay u kala safraayaan sida India America Sweden in dadkii baasboorkii Soomaali laga soo diiday oo baasboorkii hoos u dhacay arintaasii baasboorkii hoos u dhacay arintaasii ay sababtay wasaaradda dhaxdeeda in khilaaf xoogan oo wasaaradda dhaxdeeda oo ku jiro dokumentigii ama xogtii wasaaradda wasiirka markii xilka uu la qaybsanayay ama markii xilka lagu wareejinayay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cabdifaqi wasiirka oo ka tagayay oo ku wareejiyay mas-uuliyaddii xilka balse waxaa maqan xogtii iyo wada shaqeyntii iyo loogadii iyo timbarihii iyo wasaaraddii sidoo kale beejkeeda iyo beesha caalamka wixii loo diri lahaa dhan ayaa maqan haddaba yaa haysto nin lagu magacaabo Cali Balcad Soomaa wasiirkii arrimaha ninka agaasimaha arrimaha dibadda Cali Balcad moo ninkaasaa wixii oo dhan haysta fiqh wuxuu taaganyaa keen ma keenay soo wareej ma soo wareejiyay ii dhiib ma dhiib waaye in beesha caalamkii loo diro labo maxay ahayd oo warqad oo codsi ah oo la yiraahdo saana rabnaa ee ma rabno horta waa middaas waxay ceeb ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan xukuumadda oo hoggaamiyay ra'iisul wasaare Xamse Cabdibare fiqi wasiir fiqi inta anaga aan ku naqaano wasaaradda arrimaha gudaha wasiirku aw ku ahaa wasaaraddii arrimahaas gudaha hal musuq oo maanta oo fiqi uu sameeyo aan sheegi karno ma jirto lacagtiis mushaarka ayuu ilma agooman wax ku baraa sida anaga ogsoonaa kana warheeno in ilma adeeradiis dadkiisa jufadii hoose oo asigii la dhistay waxay mar walba dhihi jireen fiqiyo mushaar noqod maya meeshaan meel dowladeed waa dadka Soomaaliyeed iskale wax soo barta Soomaaliyo dhan ama qof walba wasiir ah ama qof walba oo maxay ahayd oo leader ah yacni Axmed Cabdifaqi shaqadiis ka waran haddaad dhahdid Axmed Cabdifaqi waa qof daacad ah ma qiyaana bato ma musuq badno jaadka lagu xiraa wuu diiday jaadka dhinac laga siiyaa wuu diiday degada dhinac laga siiyaa wuu diiday meel walba wuxuu asiga cuno oo wuxuu asiga shaqeystoo cunaa wax kale ma cuno kow waa ninka kaliya wasiirka kaliya Soomaaliya golaha wasiirada markii la fiiriyo wasiirada dhan Hindi Malaysia caafimaad iyo wax u tagaa waa wasiirka kaliya wixii xalaashiis oo shaqeysto oo cuno waa mana yaqaan qof qabiil iyo kala geey ma yaqaan qofkii loo dhiibay wasaaradda arrimaha gudaha si wanaagsan odayaashii dhaqankii qabaailada isdagaalayeen golaha maxay ahayd oo maxay ahayd oo goobaha cudow lagu xiray daawooyin gaarsiinaya iska warheyntii taliyayaasha ciidan kullu uu ka warheeyay shaqadiisu waxay ahayd shaqo wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ay la dhacday hal shay fiqqo lagu mucaarada karaaye oo waa iska hadlaa hadal waa iska hadlaayo hadalkaasna waa inuu wax u tooso ama waa inuu wax oo maxay ahayd oose laakiin shaqa hadii la yiraahdo his work yacni aaday u fiican tahay madaxweynaha dalka mudan xasan sheekh maxamuud ummadda soomaaliyeed way rafaadsan tahay madaxweynow baasboorkii diblomaasi oo guduudka ahaa wuu macno beele maanta baasboorkii guduudka qof walba iska wata qof aan dowlad u shaqeyn qof aan waxba ahayn qof walba baasboorkiiya wata wadamada waa laga soo diiday baasboorkii cagaarnaa qofka shacbiga ee kuma aadi kara wadamada qaar dadkii way dhiban yihiin dadkii dad xanuunsanaa joogan baasboorradooda ilaa hadda aan la qaadan oo weli bushiishankooda joogo oo baasboorkii wuu macno beel Cali Balcad 200 qofood oo diblomaasiin ka dhigay oo wasaaradda xitaa aysan u shaqeyn shaqaalaha ma ahan wasaaradda shaqaaleeda ma ahan xogtii Axmed Cabdifaqi xogtii shaqaalaha igu soo wareeji ma soo wareejinayo war dokumentii isii ma ku siinay war timbarihii isii ma ku siinay war beejajka wasaaradda soo wareeji ma soo wareejinay yacni Axmed Cabdifaqi inuu media soo istaago oo wasaaraddiisa saa ah ma dhihi kar laakiin ummadii dhibaateysan 24 saac ag joogta madaxweynaha wasaaraddaasi arrimaha dibadda waxaa loo baahan yahay qofka loo magacaabo in loo dhiibo nin muqallas ah oo maalin walba dadka dhoofinaya 200-300 qofood oo dibadda geenaya oo wadamadaas kale geenaya oo baasboor siinaya
وزارة دين محيطه أجاسم له أوكيه علي بلعت أو بحي دن أروسنا تاس وزارة مهن ومدو صوماليا لو ما أذيكرو والله يا إذن داو بالله وحا شالي ما اندرات ألا جوغ رئيس الوزارة حمزة عبد البر إلى لدي سال جو باسبور قدودنا يتوشين حدان سياسي دو باسبور كي معنى ملاي دين وانا قل ديد إنان كسفرنا وها باسبور كي وينا دلكوا ومصيب وا داد كاسنيا ورئيس الوزارة إلى لدي سوا وحاربنا باسبوركي كينيا إنان قادر يدين we need the passport of Kenya دين Somali passport is not work مش قينا يدين معقول ما كبين داس مسنينا passport كينيا قادر يدين مركة داد والبو يدل والبو حو شرف كلي هاي أصيق وحو هستا وشرف كلي هاي وزارة داس نوحالو باهاي هاي سير رسمي إنا وش قيسو دوكمنتي دا وش قيسو إن محيء هذا نك على بلعت له عبد عسيس دك ماذا عبد عسيس دبق قر إنه قر دوكمنت أو بس عالم أو أدر وزير معهن حل كما هي وعبو كما هن ماذا حوينه وشقاء ضد كلاس الصح هلو ليبو خيس الوزارة هل تحق لي ورز الوزارة وزيره أو مقع شقاء ضد هقب صدان أحمد مع الفقه نين مصق بضا ماهن نين وحدع ماهن نين حوال إسلامية قاتل ما نين واحد دوفي ما نين حتها أو هابر كذير نمذ اللي بينتها والله إنه صحيحين وانين صومال نمذ اللي بينتها وأوكتين أنا قلنا وأوكن هاي وانكور هنا ونسعنا مركي وزارة أرماه قدها أوجو وريال بضنا وحيد هن وسيركا مشاهر نقط رين قدر مشاهر نقط إذن خرمة هابر كذير أسلم إسلمني هبي أسلم إسلمني صعب أسلم إسلمني ودي ده وح صبرت إماذال ده ورياش نم ويقاني صدح بلاد أي براح بلشدو قراعين أي عنا وحول بكشيء جاو نك وزير ساسة وشقديس جدنا ونكسن ومد الصوماليات ونكسن ضدك الصوماليات ونكسن كلا صع وصن أقوني ووزارة أريمه ديبدأ والله دبرك الصومالي وا رئيس الوزراء دلك حمزة عبد البر وحنك عصنا إن وزير أحمد معلم فقي وزارة داسي سبوح لو وريجي أو دوكمنتية ده وحدة فعل كده تيمبرا على البلعة وزارة دي أرمها دي ودة دم وعيب واي وانين أو فير أياسي ما تيمبري وزارة دا وط بكون تنقف الله وبقول شد حبا الغفاء وروفين وزير رماها حاشا شيخ أو صاحب تنمضي إيشاق ودا شاقين تسياسة دي ومدو صوماليات كلا صار وح واشق وحنا وا صاحب تنمو عنتو والا قيب سنكرا شارك وا كلا قادن كرا لعق وا كلا قادن كرا لكن شقد قرنك ومدو صوماليات لو هي صاحب تنمو مقش قف كي قدوم واجبات كشقو ماشي ولا عريا لكن نين او مغا عاوداي او بخلو ايه ما انت بخلو كل ان لو دول مامولو تاس دولد نمد ما هان امد الصوماليه انت تاس شرف وما هان وما سنتين صحافه هذا وما سنتين وزاره مخوكي علي بلعد واجي وزيركي هوري او غبد لو وح منا جهانا وزاره كشقيس لدا غوداس مساكين والد با وزيرك ول بدل مو اغاسمو كاها dokumentiyadii wasaaradda asaaheysto miskiinkii kale iyo gabadhii madaxweynaha labadaba shaqo muqla wixii dhan asaahays madaxweynaha saaxib liihin saaxibtinimo iyo siyaasad iyo shaqada way kala saaran yihiin wasaarad agaasimo ka aha xogta wasaaradan asaaheyo wasiirka wax xog oo heey balahan axmed calfiq wixii dhan waxa heesto cali balcad